dowladda Sacuudi Carabiya oo ku gacan saydhay hadal ka soo baxay dowladda Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudiga ayaa gaashaanka u daruurtay warbixinta ka soo baxday Mareykanka ee ku saabsan in Mohammed bin Salman uu ansixiyay qorshihii lagu dilay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamal Khashoggi. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee boqortooyada ayaa lagu sheegay in eedda loo soo jeediyay inay tahay mid gafa oo aan sax ahayn. Maxkamad ku taala waddanka Sacuudiga ayaa maxkamadaysay bishii Sebtembar ee sanadkii hore isla mar ahaantaana xukun 20 sanadood ku riday 5 qof oo lagu eedeeyay dilkaasi wariyihii u dhashay Sacuudi Carabiya ee Jamal Khashoggi isla markii dambana dil ku xukuntay 2019 Agnes Callamard oo ay qaramada midoobay u saartay arintaasi inay ka soo warbixiso ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay fulisay dilka loo geystay wariyahaasi isla mar ahaantaana si uu la kaca u qorshaysnaa dilkaasi waxa ayna gaashaanka u daruurtay maxkamadaynta Sacuudiga iyadoo ku tilmaantay mid cadaalad lagu hareer maray. Cabdiraxmaan Deeqsi telefishinka Cable Hargeysa. hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger maaysa xaajo tiyar iskuulkii madgeysay hay charger maaysa charger عزومتي بنشوف عزومتي سوق الو تشارجر مايسان واليوم maxaa ka qaldan maanta oo dhan telefoon baad ku hadlaysaa chargerna waad weydiinaysaa aniga hayla yaabina waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo kaliya hadal oo hadaalin